asalaamllaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu kulo wanaagsan meel walboad joogtaan halkani waa dunia kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono ala xiiira wadanka ethoobiya si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa kooxda t b, b -fudra -fudra l f iyo dowlada federaalka wadanka ethoobiya oo ismaandhaa soo kala dhexgalay la xiriira wadahadaladii iyo heshiiskii ay ku galeen britoria laguna soo gabagabeeyey -gab magaalada nairobi ee xarunta wadanka kin waxaa dhowaan soo baxday in wasaaradda waxbarashada ee wadanka ethoobiya imtixaanaadka ay qaadayso ay laba gobol oo raaya iyo gobolka walkate oo dowla deegaanka tigrayga ka tirsan laakiin dagaalkii waqooyiga dhowaan ka dhacay lagu qabsaday ay ku dareen dhinaca degaanka amxaarada imtixaankana sidaas inay ku qaadayaan ay muujiye intaa waxaa dheeraa oo iyadana soo baxday oo meesha iyaduna ku jirta in ay maalmihii lasoo dhaafayba ismaandhaafyo iyo isdiidooyin siyaasadeed oo gudahay ay jireen oo ay ka mid tahay arintii la xiriirtay in ay guddiga doorashooyinka ee wadanka ethoobiya ay diideen xisbiga t b l f inay ogolaadaan qodobo kaleeto ayaa jiray oo iyagana meesha ku jira mar kaleeto ayaan ka hadli doonaa balse qodobkan aan hadda uga golleenahay waxa uu yahay arintaasi markii ay dhacday wasaaradda waxbarashadu waxaa ka hadlay oo war soo <muchas> saaray uu soo dhigay bartiisa twitterka madaxweynaha <muchas> dowla deegaanka tigreyga gatajorida waxa uuna sheegay in ay tani tusaale cad iyo caddayn u tahay in la burburinayo heshiiskii ay dhowaan wada galeen iyaga iyo dowladda federaalka waxa uuna ku tilmaamay tani inay tahay burburin rasmia qodobkaas ayaan barnaamijkan dirada si gaara ugu saari doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantii aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nagula wadaagtaan waana idinka mahadcelinayna aan ku bilowne wasaarada waxbarashadaee wadanka ethoobiya uu hogaaminayo wasiir ka tirsan mid kamid a axsaabta mucaaradka ee dowlada federaalk ee xelalka siisay kana soo jeeda dowla deegaanka amxarada ayaa waxa uu dhowaan sheegay in imtixaanaadka la qaadayo deegaanadaasi lagu qaadi doono deegaanka amxarada balse e, arrintani waxay noqotay mid yaab iyo ya amakaag iyo dhadhakafaar e, e, iyo dhabanahays ku noqota dawla deegaanka tigreega sidoo kale tan ah ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin keligood ma aha ee diidmo xoog badanaya arrintaasi gudaha wadanka ethoobiya kala kulantay siyaasiyan iyo weliba dadka u ololeeya in si toosa loo dhaqangeliyo heshiiskii ka dhacay britoria awasiirka uh, wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in ama ay muujinayaan qoraalada iyo waxyaabaha ay soo gudbiyeenee dhinaca waxbarashada la xiriira in ay deegaanadaas raacinayaan dowla deegaanka amxarada imtixaankana sidaas iyada ay ku gelayaan amaba loo sii dhexmarayo deegaanka amxaarada arintaa waxaa ka horreysay in qaar ka mid a hay-adaha caalamiga oo dowlada maraykanka safaaradeedu xubno ka socda ay kamid yihiin ay goboladaasi tageen iyaga oo dowladeegaanka amxaarada sii maray dhinacaasna ka galay gataajoredana markaas iyada u arintaasi ka hadlay sidaan ku sheegnay barnaamijaan halkan kusoo gudbinay oo uu gataajoreda markaas iyadaa lahaa maya wax macquula oo la aqbali kara ma aha tallaabada noocaasi a la qaaday ee heshiiskii yaan lagu ciyaarin iyada oo uu horey u sheegay dhaawacaasi inuu heshiiskaas soo gaaray ayaa waxa uu mar kaleeta sheegayaa hadda in dhaawac aad u weyni uu soo gaaray heshiiskii britoria waxa uuna leeyahay lama aqbali karo arrimaha noocan ee kaleeto ah ee ay e, dowladdu samaynayso amaba ay e, wasaaradda waxbarashada ee wadanka ethoobiya samaynayso waxa uu sheegay burburin rasmi a oo la tirtirayo heshiiskii britoria in ay arrimahani yihiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dibu noqosho lagu sameeyo oo caqligu uu shaqeeyo gataajowreda madaxweynaha dowla deegaanka tigreyga waxa uu si toosa uga falceliyey warbixinta xafiiska wasaarada waxbarashada ee ahayd in imtixaanka deegaanadaas ama dhulkii ee laga qabsaday tigreyga ee deegaanka amxaarada haddo ay gacanta ku haystaan in ay imtixaankeeda iyagu qaadi doonaan tani waxa ay tilmaamaysaa in heshiiskii laga weecday oo la doonayo in uu burburo gebi ahaanba midaasina ma aha mid ka shaqaynaysa ama u danaynaysa xaaladda guud ee shacabka waddanka ethobiya shacabka labada gobol deegaanka amxaarada heshiiska iyo guud ahaan siyaasadda xasiloonida la doonayay in loogu dabaalo waddanka ethoobiya waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay caqabad weyn oo soofood saartay waddanka gaar ahaan deegaanada waqooyi oo uu tilmaamay in aan marnaba loo dul qaadan karin arrintaas iyada haddaba wasaaraddii waxbarashada waxaad mooddaa mararka qaarkood oo kaleto dadku waxa ay sheegaan in maamulka deegaanka amxaradu ku muxaafada iyo ku mucaarada ay midaysan yihiin aragtida danta guud iyo qadiyada deegaanka amxarada markay noqoto tan ayaana kuu muujinaysa maalmo ka hor waxaa jirtay in maamulka dowla deegaanka laftiisa tuhun uu jiray jabhadahan dagaalamaya inayna si fiican ula dagaalamaynin aynana cadaynaynin mowqifkooda arrimahan ku aadan intaa waxaa dheerayd wasiirka wasaaradda waxbarashada laftiisu uu horay u sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto arinta la xiriirta kala dirista ciidamada jabhadahan abuurmay iyo khilaafka wadahadalla lagu dhammeeyo waxa uu xilligaasi sheegaya wax kasta oo aan wadahadal lagu dhammaynin inay caqabad keenayaan marka uu xisbi ama dhinacyo mucaarad ah oo weliba qaarkood ay dowladu u aqoonsan tahay argagixiso uu leeyahay waiir wasaaradii waxbarasada ka tirsan ama wasaaradi waxbarashada wasiirkeedii xukuumada abi axmedna ka tirsan uu leeyahay arinta wadahadal siyaasadeed waa in lagu dhameeya dagaalkan iyo waxyaabaha socdo waxay muujinaysaa in uusan raalli kahan waa dadkiisa kudhacay dhinaca kaleeto maamulka degaanka mxarada laftoodu inay isku halayn haystaan waxa loo fahmilayahay siyaasadooda mar walbana warcadeeye siyaasadiina si rasmi ah oo dhinaca jirtaanoo sheega loo leeyaay taas micnaheedu ma ah ina ku khaldan yihiin madaxda iyo dadka degaanka amxaradu sababto qofku inuu qadiyad leeyahay oo uu ilaashado waa mid muhima quymiyada labaad ee qadiyad ahaan soo raacda wy wadanka etoobia tan tigrayga oo weliba tigraygu si guud dad wsu ogol wey iyagu aysan cidna waxba u ogolan tirwaoolyii in ay ama ciqaab ama si kaleto waxa ku siiyaan dadke cid kastaoo iyaga la shaqeysain wsiyaa laakiin iyagu waxama ogolo ciidda annagaa leh dalka annagaa leh dadku waa anaga luqada annagaa leh annaga anga anga anaga bay taagan yihiin wax walba degaanka maxaaradu lakiin imankantarbaataniy toddoba sana waay wadanka ethobia ku maamuleen waxa uu ahaa qaybi oo xukun maalinba meel inay wax ku aadiyaan ku qaybiyaan dhinacu tuuraan taas ayy ku faaideen waxna ku uuma aragtida guud ee ah in qadiyada laga midaysnaado dadkoodana waxaad mooddaa in ay mxaaradu kagaba sii fiican tahay oo tigrayga waxaa jiray mas-uuliyiin dowlada abi axmed ka tirsanaa wasiirka wasaarada gaashandhigga iyo xubno kaleeto oo iyagu u aamusnaaba deegaanadooda iyo dadkooda wax isbedelana aan keenin intii ay xaaladuhu sidaasi ahaaye